qaar ka mid ah dhalinyarada haweenka iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolka Sanaag ayaa si ballaaran u taageeray garabka toosinta ee xisbiga Wadani ee uu hoggaaminayo gudoomiye ku xigeenka koobaad ee xisbigaasi Axmed Muumin Saad. Munaasabadan lagu taageerayay garabka toosinta oo ka qabsoontay hoolka Mahuuraan ee magaalada Ceer Gaabo ayaa ugu horreynba waxa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha garabka toosinta ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Sanaag, Xamse Maxamuud Xidig. Maantana cadaalad darro lagu sameeyay oo xisbiga Wadani uu sameeyay iyo dhibaatooyin horle oo kaartaan waxyaabo saaxadda Soomaaliland siyaasadeeda ku cusub oo xisbiga Wadani uu sameeyay oo ay ka mid yihiin hadday noqoto golihii dhexe xisbiga oo aan u dhicinin si cadaalada baa waxay sababtay in galabkan oo ah galab ka culus ama ka miisaan badan Wadani inta hadda tool fadhida ee isku sheegaysa Wadaniga caadiga oo ka soo jeeda dhammaan gobollada Soomaaliland darafka dar hadday tahay gobollada ugu galbeedaya Soomaaliland iyo hadda kuwa ugu bariyeeya iyo hadday tahay bartamaha Soomaaliland ba xubnihii ugu cuslaa xagga miisaan siyaasadda ee xisbiga Wadani. Maanta waa garabka cadaalada iyo toosinta xisbiga Wadani. Haddaanu nahay bulshada halka isugu timid reer Sanaagna si mug iyo miisaan leh baanu u taageeraynaa una taageersanahay gudahaana gobolka Sanaagna looga taageersan yahay. Waxaanu mudanayaashan ay ka mid yihiin Cabsaaq Saciid ayaan leh, Hindagaani, Cali Kubad, dhammaantood mudanayaashan waxaanu leenahay. Waxaanu anagu maanta wax laga bilaabo aanu taageersanahay siyaasaddiina halka nagu furtaan baanu ku furanahay oo aanu siyaasaddayda dhigaynaa. Waxa iyaguna halkaasi hadalka isaga kala dambeeyay xubno isugu jira odayaal, waxgarad, dhalinyaro iyo haween kuwaasi oo si mugle u taageeray garabka toosinta ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Ragga faqay rafiiqnimadiin tala laga reebay meel aan laga rabin indhaha lama sii raaco. Waxa ayaan daraa Axmed Muumin Saad garabkan uu hogaaminayo iyo Cabdirsaaq Saciid ayaan leh oo naf iyo maalba u huray xisbiga in kiisha leto xaggan kale ee kulmiyana qarbudaya maantana la yidhaahdo isaga kaaga ayaan roon. Waxaan malaynayaa inay halka cadaaladda Wadani ka muuqato. Waxaanu taageero mug iyo miisaan la aanu hayna garabka toosinta iyo cadaaladda ee xisbiga Wadani sahankana meel wanaagsan u sahamiya oo ku fura. Xaniga ku hadlayaafka gudoomiyaha gobolka Sanaag garabka cadaaladda iyo toosinta ee ka soo goostay xisbiga Wadani, anagu waxaanu nahay xubno ka tirsanaga xisbigaasi Wadani, waxaanu kaga nimina waa cadaaladda. Hambal yaad yaad buu wanaagsan ninka xisbiradu dadkii laga xagga nooga soo didiyay ma garatay cadaalad darrada inaad la mushiyo. Waxaan ku rumaysanahay wada hadalka in laga yaxaa xisbiga hadda warkiisu dhow yahay ka u dhig. Waxaanu ku biiri doonaa xisbigaanu aragno in cadaalad wuxuu hoggaaminayo kaba hay qajiray oo shalay soodigaad uu kaba xisiday saaka aad baan ugu hambalyeynaynaa maxay heeytay qolada culus waladii ay doqotay cadaaladii xisbiga Wadani. Sidan anaguna dhamaantayo yar iyo waayeel waxaanu ku goonaa halkii uu maray garabka toosinta iyo cadaaladda ee Axmed Muumin Saad. Dhoweynana anagu aanu taageersanahay garabka toosinta iyo cadaaladda Wadani oo dad aad loogu farxo dad miisaan culus leh ah talada iyo toosinta ah ee Wadani waan taageersanahay. Ah garabka toosinka iyo cadaalad oo garabkaas oo garbihiisa kale oo gobolada kale oo dhan ay istaageersan yihiin anaguna maxay haytay waanu soo dhaweynaynaa garabka toosinta halka iyo cadaalad baanu halka kan ku soo dhaweynaynaa garabka cadaaladda iyo waxqabadka anaguna waanu taageereynaa Cabdiraxmaan Axmed Ilsar.